ururka global ayaa toobar aqoontooda kor lagu qaadayo shaqaalaha dawladda hoose waxa ay qarno uga fureen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo shaqaalaha dawladda hoose daawud maxamed xasan ayaa warkan ka soo diray magaalada qarno toobarkan oo maanta taariikhdu tahay 28ka agoosto furmay xildhibaanada iyo dhammaan shaqaalaha degmada qarno ayaa ah mid lagu kobcinayo xirfadda shaqaalaha dawladda hoose gaar ahaan maamulka waxaana toobarkan bixinaya ururka ay ku mideysan yihiin 43ka degmo ee puntland ee gobol sidoo kalena waxaa maalgelin leh hay'adda un habitat furitaanka toobarkan ayaa waxaa goobjooga mas-uuliinta hay'adda un habitat maamulka degmada qarno ururka gobol iyo marti sharaf kale waxaana ugu horreyn ka hadlay duqa degmada qarno cabdi siciid cismaan isagoo dhammaan ka qaybgalayaasha toobarka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan durusta ay bixinayaan khubarada bixinaysa tababarka marka hadaba nasiib u yeelanay wax walba in inaga ku bilaabo inaan ka faa'iideysano casharrada nala siinayo runtii khabiir axmed bayra jooga iyo khabiir kale mawliid oo runtii muddo ku soo dhex jiray hawlaha kan diyaarinta barnaamijyadan ama in dadka ay uga faa'iideeyaan casharrada inaga waxaan ka rabaa marka inaan ka faa'iideysano dadkan uga faa'iideeyo casharrada socdaana inuu ahaano dad ku nagaada halkan soomaalidu badanaaba xalsug ma leh laakiin waa inay xalsug yeelanaa maanta iyo inaa u kala tegin sababtoo ah hadhowna qiimeyn baa jiraysa qiimeyntaa waxaan rabnaa inaan door fiican ka qaadano oo aynu noqono kow si aynu la soconno sanadkii tegay haddee markii jibeljiga la qiimeynayay kaalinta labaad ba galay waxaanay ku horeysa omalay axmed yaasiin maxamed gudoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin dowladaha hoose ee gobol islamarkaana ururka bixinaya tababarka ayaa furitaanka kadib faahfaahin kooban ka bixiyey tababarka waxyaabaha lagu baran doono iyo muddada uu socon doono waxa weeye waa tababarka iyo xirfadaha la siinayo golaha deegaanka ee qarno wuxuu bilaabanayaa 28ka bisha agoost wuxuuna soconayaa ilaa 1 sebtembar waa 2 sebtembar waxaana lagu qaadanayaa door muhiima lagu qaadanayaa oo kala duwan oo ku saabsan maamulka iyo maaraynta iyo maamul wanaagada khaas ahaan si uga faa'iidaystaan xildhibaanada si markay u kordhiyaan isla markaana wax weyn ugu biiriyaan dowladaha hoose ama dowladda hoose ee qaar tababarkan waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan muddadaas waxaan kale u rajaynaynaa inay dabaqi doonaan markay qaataan casharadaas mas-uulka hay-adda UN Habitat Puntland ayaa sidoo kale dhankiisa la dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarka waxaa la yidhaahdaa tababarka ku saabsan maamulada ama kownsalada lasoo doorto ayaa la siiyaa adduunka oo dhan maaha soomaaliya xataa maaha waa adduunka oo dhan ama London ama New York ama magaalooyinka waaweyn arkaysa qolo kasta luqadeeda lagu tarjumay laakiin duruustu waa isku mid la siiyaa waxaan la siiyaa golayaasha deegaanka ee lasoo doorto markaas ay cusub yihiin si ay howluhu ay waajibka u leeyihiin u gartaan duruustaas waxay ka koobnaan doontaa ama tababarkaasi 11 buug oo mid walba maalin laga hadli doono ama 11 door oo la rabo inaad jeshaan 11kaa door door walba mid maalin markaad qaadataan 11 koofiyadood baa ku sawiran waad arki doontaan buugta qofka xildhibaanka ay 11kaa koofiyadood ayaa la rabaa inuu midba mar gashado oo howlaha uu dalka u hayo ama ummadda ugu hayo uu ku fuliyo tababaradan hadda wixii ka dambeeya sida laydin sheegay waxaa lagu wareejiyey ururkan aan gobol dowladaha hoose ee Puntland ay leeyihiin si iyagu hadda sida laydin sheegay hadda hay-adda UN Habitat ku caawinaysa sanada kan laakiin wixii ka dambeeya dowladaha hoose inay isku filaadaan baa la rabaa iyo tababarkan ayaa socon doona muddo 10 maalmood ah waxaana inta uu socdo la rajaynayaa in diiradda lagu saaro sidii loo kordhin lahaa xirfadda maamul ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada qarno iyadoona tababarkan uu yahay kii ugu horreeyey oo si tijaabo noociisa loogu qabto deegaanada Puntland daawud maxamed xasan warbaahinta SBC magaalada qarno